waxaad ka warantaa waxa barihan aad loo hadalhaya arinta ku saabsan national id-ga ama aqoonsiga kaarka aqoonsiga soomaalinimada ama soomaaliga kaarkaasi id-ga ah yaa xaq u leh inay qaadato soomaalida xaq u leh dadka soomaalida sida ay amerikaanku ay xaq ugu leeyihiin inay qaataan sida ay kenyaanku ugu leeyihiin sida ethiopiaanku ugu leeyihiin sida ay kuwa china jooga ugu leeyihiin cid walba ugu leeyihiin adduunyadaan la mid nahay marka haddii amerikaanku ay xaq u leeyihiin soomaalidana xaq u yeelanaya marka soomaalida xaq u leh laakiin waxaa la isweydiinayaa tusaale oo kale soomaalida meelo badan ay degan tahay dowlado kale ku kala jiraan tusaale oo kale waxaa jira soomaali kenya ka tirsan soomaali ethiopiana marka xaq ma u leeyihiin soomaalida joogta kenya soomaalida joogta ethiopia iyo soomaalida jibuuti xaq ma u leeyihiin inay qaataan kaarka id-ga soomaalida waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya marka sida caadiga ahayd dadka soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo adduunyada waxaa waaye ma dhiiga mise waa dhalasho ayaa la eegaa marka wadamo badan oo siyaabahaas isticmaalana way jiraan inaguna wadamadaasaan la mid nahay waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhaha bayblaadka waan citizenka ku ah maxaan ku dhahaa mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan qofka inuu ku dhashay meeshaan deegaankan u yahay u degan yahay ayay noqon marka waxay la tahay waxaas in laysku sii dhibo maaha dadka soomaalida waa soomaali waa dad walaal ah waa dad wax waliba ka dhexeeyo waxaana u nidaamin doonaa xeerarkooda iyo shuruucdooda ayaa waxyaabahaas u nidaamin doonaa laakiin waxaan hubaa un dadka soomaalidu inay yihiin dad aan kala maarmin dad maxaan ku dhahaa aan wax lagu kala saaro aan lahayn dad xiriirkooda uu aad iyo aad u adag yahay marka saa darteed citizenship waxaa noqon doonaa qofkii soomaali ah soomaaliga su qofku soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayana inuu soo buuxiyo qof kasta soomaali maaha marka shuruudahaas ma la dejiyo weli mas waa kuwa soo socda sharciga citizenshipka ku imaan doontaa wax soo socda wax soo socda way waa ka gudbaynaa waxaad dhinaca kale ka warantaa soomaaliya markaad fiiriso muddo dheeray soo jirtay waxay hadda raadinaysaa inay maaragtay waddankii oo dhan ay ammaankiisa la wareegto marka qofka soomaaliga marka uu qaato kaarkaas national id-ga la yidhaahdo ama citizenshipka markuu qaato muxuu ka faa'iidaya baad isleedahay qofka soomaaliga faa'iidooyinka gaarka ay la imaan doonaan hadda maqan sumad buu yeelanaya horta qof la yaqaano soomaali buu noqonaya yani annaga hadda dadkeenu waa sumadlaawe inta badan qofkii sumad ma leh wax afka iyo midabka ayaa sumad u ah iyo qabiilka uu reer hebel baan ahay marka aniga waxaan aaminsanahay id kaarkan horta wuxuu siinayaa qofka identity ka weyn tii qabiilka because hadda waxaan sheegana waxa ugu weyn waa inaad reer hebel tahay ulaa waa reer hebel kan marka wuxuu keenayaa in cashacuud la yidhaahdo soomaali ay tahay ay meeshaas ku dhalatay xaqeedina u keenyahay oon dood ka taagnayn marka waxay idin kala duwaysaa adiga iyo qofka kale maxaan ku dhahaa meeshu rabo adduunka ka joogo ee aan soomaaliga ahayn ayay idinku kala duwaysaa marka tilmaam baad yeelanaysaa identity baad leedahay waad caddahay qof soomaali taas waa qodob qodobka labaad waxay u fududayn doontaa dadka safeska faraha badan ee dowladdu ay bixisay u fududayn doontaa haddii ilaahay dhahdo weliba ay u tayayn doontaa waxaa dhici doonta waqti dhow sida adduunka kaleba ka jirta qofku inuusan saf u gelin inuu baasaboor soo qaato inuusan saf u gelin inuu lacag bixiyo oo waxbarasho lacag ku bixiyo inuu saf gelin inuu isbitaal lacag ku bixiyo inuu saf gelin safeska isagoo jooga id-giisa numberkiisa in si sahlan wax loogu habeeyo oo uu isagoo gurigiisa intuu ka codsado wax walba uu ka ablaay gareeyo gurigiisa ay ugu soo dhammaadaan ayaa u fududaan doonta haddii ilahay dhahdo waxaa u fududayn doonta hadda qofka baasaboorka markii soomaaliga markuu qaadanayo cid-ga warqad kasoo goostaa kadibna muqdisho magaaladu tagaa dad dhigta meesha dad dhigistu tagaa
أي دبالة سياه مركو كده باسبورك أمو كده أمو أمو سكر النقض هذانا سيدي بصومرة أنت العقل واقع هذا تانا العقل واقع هذا هذا سيدي من غناية هل كانوا ولي جيسا وأن كده مارين أيوه هاي سنايا مركو وحي ولا شورت كت بالوسط سمينا لكن هو باقي نسأله مركو قف